مدحوينها جمهوريدا سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي وحاو مانتا قصري مدح تويدا كو قابل وفتي وهو قامني قدوميا شركة دي بي والاهن ماريا قودة شركة داسي سلدان احمد بن السليمان كلان كاسو سلك كو هاي در درقلين تحرير كوضا شغينة دا كدح يا جمهوريدا سومالي لان يا شركة دي بي والا لوغو نقو قل حاري فوريتان كوچي كوادا دسما دقا دا بربرا ورد ما دي دوانا لفوريتانو يدو لغا قوضا حالي سيدي لوغو قد بلها وچي غلبا دا دسما بلارين تدقا دا بربرا وحانا كلان كاسي غارا لوغو لفقرو امكانيات كنا ee ku gadaaman isticmaalka dekedda Berbera sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera corridor iyo bilaadinteeda maadaama ay mari doonaan shixnada aad u tira badan oo u socda dalalka aynu jaarkanahay ee Ethiopia dalalka bariga Afrika iyo bartamaha Afrika sidoo kale waxa laga wada hadlay casriyeynta iyo hawlfudaynta kastamada Berbera iyo tago jaale alaabooyinka isaga gooshaya dekedda Berbera iyo dalalka geeska Afrika si xawliga ay ku baxayaan u noqdo mid dhaqso badan suuragalna ka dhigi kara horumarka loo doonayo in looga faa'iideeyo bulshada ku dhaqan qaarada Afrika kulankaas oo ku soo dhamaaday Isfahaniya safkarada waxa madaxweynaha ku weheliyay wasiirada wasaaradda horumarinta maaliyadda qorsheynta iyo horumarinta qaranka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga wasiirka xigeenka ahna ku simaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga maareeyaha dekedda Soomaaliland safiirka Soomaaliland oo qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mid ah boordka dekedda Berbera Maxamed Cali ee telefishinka madax banaan Star Hargeysa hawlaha lacagaha iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leena qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international account number kala current account saving account iyo investment account ku xiro account kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group